waxa maanta hoyga uu ka dangan yahay magaalada Hargeysa siyaasi Cali Maxamuud Cali Sandule ku booqday madaxweynihii hore Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo sidoo kale xildhibaanana siyaasi Cali Maxamuud Cali Sandule ayaa ahaa rugcada dhanka siyaasadda isagoo xukuumadii hore ka soo qabtay xilal kala duwan haddii muddooyinka uu dambeeyay ilaa 6 bilood waxa uu gurigiisa u fadhiyaa xanuunka faaliga taasoo siyaasiga xaaladiisa laga deerinayay muddooyinka uu dambeeyay haddii maanta Jimcaha ayaa waxa gurigiisa ku booqday Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo sidoo kale xildhibaanana markay goobtaasi tageen ayaa halkaasii waxa ay warbaahinta kala hadleen iyagoo u duceynaya siyaasiga Rabbi al-alamin salatu wasalamu ala rasulillah wa ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa ala qabrihi wa afna sariyasiyo shakhsiyad weyn boo yahay dadkii muddo waxa uu fadhiyaa ya wa ala qabrihi wa afna sariyasiyo ila qabrihi amin sayyidina mawlana Muhammad in Allah shaafiyo xali markuu madaxweynuhu daawaday TV uu ku arkay salaadii buu riigeeyaan soo salaamay waa wasiir waa rigi hore la soo jiray aan soo duceeyay markaas saasan u nimi Allah shaafiyo waa khadar Ismaaciil Maxamed khadar dambaal muqbahiya caalamiga badda 24 TV magaalada Hargeysa